markabkii dagaal ee ugu horeeyay ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu soo cagadhigtay xeebaha waddanka Soomaaliya gaar ahaan degada weyn ee magaalada Muqdisho markabka F514 ayaa soo gaaray xeebaha waddanka Soomaaliya kaasi oo hordhac u ah maraakiib kale oo dagaal oo laga leeyahay waddanka Turkiga kuwaasi oo ka howlgali doona biyaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan amniga xeebaha waddankeena tani ayaa waxa ay ka dambeysay heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kaasi oo la xiriira difaaca xeebaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha buluuga waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku difaacdo ama ay ku difaacato baddeeda maadaama ay jiraan dad badan oo iyagu markaasi aan lahayn baddan kuwaasi oo markaasi doonaya in ay si sharci darro uga kulumaystaan isla markaana ay ka samaystaan dekedo waxaa jirta in heshiiskani uu yahay mid wax weyn ka tari kara ilaalinta xeebaha waddanka Soomaaliya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya loo dhisi doono ciidamo dhinaca badda ah kuwaasi oo qalabaysan munaasabad aad u ballaaran oo lagu daahfurayo dhaqangelinta heshiiskaasi ayaa waxa ay ka dhacaysaa dekedda magaalada Muqdisho gaar ahaan qaybta kore ee markabkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo markabkan ay gaaf wareegayaan doomo dheereeya oo ay wataan ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwooda badda goordhow munaasabadda ayaa la gudageli doonaa waxaana ka soo qaybgeli doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud sida lagu wado dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah laba dowladood oo saaxiibo dhow ah iyadoo Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyo arrimo badan oo markaasi la xiriira amniga iyo horumarka kaabayaasha ama horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waddanka markabkan F514 ayaa waxa uu qayb ka yahay tiro maraakiib ah oo Turkigu leeyahay oo ka howlgeli doona xeebaha dalkeena Zakariya Axmed Muuse TV Gashabeelle dekedda Muqdisho ashidanti gaarigan ayaa cimrigeyga ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allaylaha aan makaanig wacdo haddii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay fiiri oolida gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyooyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay